nin tagsiile ahaa oo looga shakisanaa in uu dilay laba gabdhood oo isagu dhalay ayaa la xiray kadib muddo 12 sano ah oo la baadi goobayay. Warqadda lagu soo xiray Yaasir Cabdal ayaa soo baxday maalin uu kadib markii sanadkii 2008 la toogtay gabdhihiisa oo lagu kala magacaabi jiray Zara Yaasir Saciid oo ay da'deedu ahayd 17 sano jir iyo weliba Aamina Yaasir Saciid oo 18 jir ahayd. Ninkani oo u dhashay dalkaasi ama dalka Egypti ayaa waxaa sanadkii 2014 uu ka mid noqday liiska 10 qofood ama 10 qofood oo ay baadi goobayso hay-adda ama laanta FBI-da Maraykanka. Muddo 7 sano ah oo laga joogo warqadda xiritaanka ayaa lasoo saaray, waxaana booliska ay xidheen isaga iyo 2 ka mid ah eheladiisa oo ku sugnaa gobolka Texas. Mr. Saciid oo ay iminku da'diisu tahay 63 jir ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhowaan ama dhowaan loo kaxeeyo degmada Dallas. Haddaba maxaa lagu eedeeyay Saciid? Baadhitaanka dilka ayaa furmay 1-kii bishii 1-aad ee sanadkii 2008 kadib markii 2 gabdhood oo magacyadoodu kala ahaa Aamina iyo Sara la helay meedkooda iyagoo la toogtay isla maalintaasi. Saciid waxay FBI-du sheegeen in gabdhihiisu uu ku qaaday taksi isaga oo ugu sheekeeyey in uu cunno soo siinayo. FBI-da ayaa sheegtay in gabdhahani uu u sheegay in uu u kaxeenayo goob ku taalla gobolka Texas, halkaasi oo la sheegay in uu isaga ku dhiiso uu ku toogtay. 2 gabdhood ayaa waxa ay u dhinteen dhaawacyadii ka soo gaaray toogashadaasi. Inta aysan dhiman ayaa mid ka mid ah qoyskoodu waxa uu booliska u sheegay in Saciid uu ugu hanjabay in uu waxyeelo u geysanayo Sara kadib markii ay shukaansatay ama ay shukaansanaysay nin aan muslim ahayn, waxaana sidaasi baahiyay telefishinka caalamiga ah ee CBS News. Booliska ayaa waxay Yaasir Cabdal baadi goobayeen muddo 12 sanadood ah, balse ugu dambeyntii gacanta ayay ku soo dhigeen Saciid. Haddaba Saciid ayaa waxaa lagu eedeeyay in uu gabdhahaasi isaga uu dhalay uu toogashada isaga gacantiisa uu ugu geystay, sida ay baahiyeen telefishinka caalamiga ah ee CBS News iyo weliba wakaaladaha kale ee adduunyada ka soo hadla. Haddaba ninkani ayaa waxaa muddadii 12 sanadood kadib gacanta ku dhigay FBI-da, waxaana iminka lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo maxkamad ku taala degmadaasi Dallas. Haddaba dadka ka hadla ama ka hadlay qabashada ninkaasi ayaa waxa ay ku eedeeyeen ninkaasi in gabdhihiisa uu isaga gacantiisa ku dilay, waxaana ilaa hadda la sugayaa jawaabta maxkamaddaasi iyo Saciid oo lagu eedeeyay in uu gabdhihiisa gacantiisa uu ku dilay, sida ay baahiyeen telefishinada caalamiga ah ee dalkaasi ka soo baxa. Haddaba ugu dambeyntii daawadayaal, intaas ayaan fiidiyogeena maanta kusoo gabangabeynaynaa. Waan filayaa in muuqaalkani aad wax ka faa'iiday, laagna aad dhihi doonto, sidoo kale aan comment aad ka soo bixi doonto. Tan intaan dib u kulmi doonana muuqaal ama fiidiyo kan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.